reerkan quruxda qoyskaa la yiraahdaa youtube-ka xagga youtube-ka ka dhisan yihiin gabadhana maryam baa la yiraahdaa ninkan cabdullaah hadda ka hor xantii gabadhu markay hospitaal ku dhalaysay ninku youtube iyo dawladda Israel dawladda baalkii baa islaysay uu ku jiray gabadhu hospitaalkii ku dhalaysay ilma ka xanuusnaa fool bay ahayd way dhashay way rafaaday xantii waa la soconay maxay dhashay baa lii swiir gabadha swiir ma gabadhii shanaad ha ninkii waa baxsada oo walaal ma ogid miyaa ninka maxaad cashar ugu dhig weeday cilmi yaa san xanta ku maqlay ninka cashar baa loo dhigaa 5 gabdhood ninku ilaahay siiyo waa guri barwaaqa gabdhaha jannada lagu galaa haddaad tarbiyeysid diinta bartid u guurisid jannadu ninkaasi galaa lagama seerayaba waa lagu tuuraa jannada maxaad ugu sheegi weyda midda kale inaad dumarku ay ukun yihiin ukun meel saa loogu hayo oo ninku ku shubto oo waxa weeye ukuntaasi x-ka iyo y-ga wuxuu ilaahay ku beeroba ninka ay ka yimaadaan oo la shaandheeyo wiilkana inuu isagu wato gabadhana inuu isagu wato oo inaan iyadu wadan walaal maxaad ugu dhigi weyday cilmiga yaa midda kale mid halka ila jooga ma barba inaan sheegay oo wadankan jooga dhowr wiil buu dhalay saa uma soo eegaan naaga iska xiraystay odaygu waa jiis qof xataa islaamtu kama soo agwareegto ciyaalkii waxay ka raaxis ka noqdeen gaala raac yacni say wallaahi isagii halkaasi ku rafaadsan yahay oo gaari gabu ku fadhiyaa cuyaan lugtaasaa laga qalay qof bini aadan ah oo ciyaalkiisii wiilashiisii usoo dhaqaaqay male gabdhuhu inay naxariis yihiin oo aysan ka dul dhaqaaqayn oo ilaahay halkaa qalbiga ah waalidka kaga beeray oo ragga ka naxariis badan yihiin wiilasha walaal cilmigaa ma oga miyaa bari usoo baahan doonaa waxaad noo sheegtay 5taada ciyaala inaad youtube ku quruxda qoyska ka tirtiraysid 10 sano reerkaaga kuu dhisnaa xanta horey aan u maqalay haddana aad noo cadaysay inaad kala tagteen waa wacan tahay inaad kala tagtaan inaad sheegtid way fiican tahay ti lagu dhiilaa nin baa qaba calafkaaga meelaha ka raasitid wiilashu waa intaasoo nin kale intaad guursatid ilaahay wiilalkaas siiyaa laftirkaaga yaa walaal waxba garan maaye 5 gabdhood Allah kula koriyo masar baa joogtaa baan u malaynayaa waa iska qurban nacas masartaan ogaa soo maaha waa xanuun yaa walaal isaguna waa xayawaan war ilmahaaga yaa walaal iska korso gabdhahaaga ninkii ilaahay gabdha siiyaa barwaaqoobay raggii sanadkan waxay ku leeyihiin guri aan wiil joogin waa gobol guri aan wiil joogin magacaaga qaadma wala gabadha waa sootan la yiraahdo gabadha ayaa dhalay hebel Allah naxariista ninkii dhalay waa gabadha tan dhalayo kuwana waa ubadkeedii maadan awow u noqonayn ilmaha gabadha u dhasho soo kuma abtirsamayaan mise waxaad rabtaa magac inuu ka haro la yiraahdo hebel ka awoowe dhaxalka wiilka qaadanaya ku leeyihiin dhaxalka gabadhuba waa qaadataa Soomaalida wax kala ka dhacsan guriga haduusan wiil joogin bay ku leeyihiin gurigaasi waa mugdi waa ma gabdhaha haysataa waa ka carar warantu kala guurso qofka ugu dhow oo kugu soo diray ma taqaana waa sadohda dhahayso hooyo haddaad wax dhali weydin xalweey maxaa u dhali weydin waar gabadha wax maxay kugu dhali weydin tu kala guurso haddaad gabdha daayso xalweey ma gabdho ma dhashay waar tu kala guurso wiilal baad ka heliyay ma oga miyaa sidii ninkii berigii ka waramayay tu guursado gabadh buu kaga soo tuuraa nin ilaahay wax siiyay mooyaan oo ilaahay u beegay maahane tu rababa gabadh buu kaga soo tuuraa guursado 9 markuu mareeyay tii soo hor u soo noqdo dhowrka u dhashay ilaahay laga